بسم الله وكفى سلام الله عليكم ودنا يا الإمر وين دعالة أدون كمال والبعض كجوكتان كسو دوادة ورباهنتي نيكو بهاو دي ساوتن ميديا كوبرايشن لونا سو قابية SMC مر والبعض أدكيشان ورقع قيقوين كسياسة دا إسديدن إيا كوا إسو قل إسرا سبين إيا جيس كأفريكا موقال كانو حاني دي كوكسو قد بين دونا اللباكون ساقال إيا ساقاشانات فردقي قلها أمان كأقرامدا مدوبي داود ياشا يدقى استياشا قيمة هي قرد وين لهاو مركلا كسو دوادة استوريها ورباهين تا SMC قولها أمانك اي قرمد مدو بي فرد اي فريستين حرونتو دا نيويوه كتا لعدالك مرايكنكا ايا وحي كقول دا ريستين قرار قبية قرالة كاسو لغو تاقيريو غرغار كبني ادن مدى الله فيدين يدد كرير فلسطين اهبين اي مالين بالدقين ايو اسلامر كانت قوضون كوچرا دوني دو انت بدن اسكر راعدي ان اي غرغاران فلسطينيين تا اسلامر كان الله فرو مرينك غرغار كاللو مرسين لهددك فلسطينيين تا ايا وحال اياب لهيد ان دولد مرايكن كا اي فيتكو ديدو قرار كاسي قرامد مدوبي اي اسكر راعين انت بدن ارنتان وحي كفجعيسي اسلامر كاسنا اللياب اي ارقاقح اي كوبرتي دادك عالم كان كنو لشان تقاردود دولد مرايكن كا ايا مالينتي اربعة دا هيد مدحوين ايدو مركو كدقاي عاصمد تلافيف اي دالك اسرائيل وحا او بلان قادي اسلامر كان او شاقي ان دولدها اسرائيل اي مرايكن كو اي كوهشيين ان مرينك اللوفرو لغو قرقاري دادك رير غزاء اي فلسطينيين تا كود باتيسن ماشاسي غزاء لغو دقين يهبين يا مالينبا فالعليم فربضان ايا كا ايمان يا لامها قولها امان كا اقرامد ميدو بي حفيسيادو دا كالدوان اي كويا لعدون كان ايوه الرأيان ودامدا قلبات كا سيدا يوروب يا امريكا دودا فربضان ايا هرييي حفيسيادا يا تليفيشن دا يا ورباهين تا قيبه دا كالدوان ولغولا يا بي هاي صوابتا دولاد دا مرايكنكو اربعادي اي بلان قادي ان لقرقاري يوددكا رير فلسطين اي غزاء ee dagaaladu ay ku socdaan daarahoodana la burburinayo isla markaana ee qaarkood ay ka soo barbaxeen waqooyiga qasa sababta mareykanka fiito ugu diiday in lagu gargaaro dadka reer qasa ilaa 20 gaari ayaa qarka u saaran xuduuda qasa ay la wadaagto masar iyadoo xukuumadda masar ay sheegtay inay diyaar u tahay in markayse macaawinadaasi ay gaarsiiso reer qasa raisul wasaaraha waddanka jalmarka sholz oo isagu gaaray masar isla markaana la kulmay madaxweyne sisi ayaa sheegay in markayse gargaarida reer falastiin ay taageerayaan walow uu dhaleeceeyay kuna tilmaamay argagixiso ururka xamaas hadaba laba bogleynta iyo kala hadlida dawladda mareykanka waxay fajac ku abuurtay layaabna ay ku noqotay rayil caamka adduunyadan iyagoo tilmaamay in meeshii ugu dambeysay maanta ay taagan tahay lana jabinayo sharciyadii caalamiga ahayd ee u dhignaa adduunka waddamada ku midoobay 193 dal ee qaramada midoobay ay ku jirto golaha ammaanka in la caawiyo dadku marka ay dagaaladu qabsadaan shuruucdii qaxootinimada iyo gargaarka bini'aadanimada laba toddobaad gudahooda ayaa la qorsheeyay in golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay kulmaan isla markaasna ay ka hadlaan mar kale gargaarida ama qaraarkan fiitada ay dhigtay dawladda Mareykanka ay ku diidan tahay in la gargaaro dadka reer qasa Mareykanka ayaa laga filayay markii uu ka degay madaxweynahooda caasimadda Tel Aviv ee Israa'il isla markaana uu la ballansanaa qaar ka mid ah hoggaamiyeyaasha carabta in uu ku dhawaaqi doono xabad joojin degdeg ah laakiin dadku haatan waxay leeyihiin haddii Mareykanka sidaan uu u dhaqmay gargaarida dadka reer Falastiin uu ballan qaadayna fiito uu ku diiday dunida gaali Islaam oo u diyaarsan in gargaar ay u diraan dadka reer Falastiin in la doonayo dadkan halka milyan iyo boqolka kun la leeyahay guriyina ka bax in dhulkoodii lala wareego dilalka duqeymaha iyo burburinta ayaa habeen iyo maalin ku socda dadka reer Falastiin iyadoo wax rajaa aan laga lahayn in xabadda ka socota qasa
oo u dhaxaysa falastiiniyiinta iyo Israa'iil ay joogsato. Waxaanu joognaa 2023-ka dabayaaqadeeda oo la sheegay dunida inay horumartay laguna dhaqmayo shuruucda caalamiga ah international law-ga lagu gaaray Geneva iyo New York ay shaqayn la'yihiin. Haddaba wadamo fara badan ayaa waxay tilmaamayaan in arintan ay isku bedeli karto dagaal weyn caalami ah. Ruushka iyo Brazil ayaa qaraarkan barbowsal gareynayay isla markaana u ololeynayay in si degdeg ah badda loo joojiyo sifo loo gargaari karo dadka reer Falastiin. Gargaarka cunnada lagu diyaariyay xuduudda Rafah ee ma arkayse Masar iyo Gaza ayaa waxaa la sheegay in markii ugu horreysay ay ogolaadeen Israa'iiliyiinta in 20 gaadiid oo kali ah la gaarsiiyo Gaza dadka jooga ee Falastiiniyiinta ah baabuurtaasoo wada cunno ku filan sida la sheegay 500,000 dad ah oo xitaa 20-kaasi gaari aan kaafin karin dadka reer Gaza ku dhibaatoonaya oo lagu tilmaamay in tiradoodu dhan tahay 2.3 billion oo dad ah. Sidaan hore u sheegnay, dowladaha Turkiga iyo Iran ayaa waxay ku hanjabeen in haddii duqeyntan ay sii socoto efentariga Israa'iilna ay isku dayaan inay gudaha u galaan Gaza inay dagaalka geli doonaan. 1,000,000 ku dhowaad dad ah ayaa la sheegay in lagu amray inay ka barabaxaan waqooyiga Gaza ayna u qaxaan koonfurta Gaza iyadoo koonfurtiina duqeyn sacadii ugu dambeeyay lagu hayay. Warbaahinta waxay tilmaamaysaa in waxa ka socda Gaza aanay ahayn wax la daawan karo. Hay'adaha xuquuqulisaanku waxay tilmaameen Israa'iil in ay u isticmaashay awood xad-dhaaf ah 10 jeer ka badan midii difaacu nafsiga ahayd, isla markaana aan loogu qiildayi karin duqeynta Gaza shacabkeeda. Waan isdifaacayaa ta ay ku doodayso Israa'iil. Haddaba 10 maalmood gudahooda oo maalmaha shaqada ah, yacni 2 toddobaad gudahooda kulanka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ka dhacaya oo la rabo in diiradda lagu saaro arinta Gaza, lama garanayo Maraykanka meesha uu ka istaagi doono. Haddana ma wuxuu ka argoosan doonaa wadamadii carabta ballantii ay lahaayeen in ay la kulmaan madaxweynaha Maraykanka ay kansaleen ugu horreeyo boqorka Urdun oo madaxweyne Joe Biden uu ku ekaaday Israa'iil Tel Aviv oo keli ah? Ma taasi ayay argoosanayaan mar kale dowladda Maraykanka siyaasadeeda ku wajahan Falastiin? Mise tookadatan way taageeri doonaan qaraarka hadday u codeeyaan 193 dal, yacni 193 dal, in xabadda la joojiyo isla markaana bini aadanimada la fiiriyo loo gargaaro dadka reer Gaza? Ilaa iyo 100 gaari ayaa markii hore ay ogolaatay Israa'iil maalinle inay xuduudda uga gudbaan oo markaysay la gaarsiiyo dadka reer Gaza, balse laakiin ballantaasi markay qaadeen oo toddobaadkii lasoo dhaafay xuduudda in ay furayaan, gargaarkana ay ogol yihiin in dadka la gaarsiiyo, ballanta intaanan la gaarin xilligii baabuurta ay dhaqaaqi lahaayeen ayaa la sheegay Israa'iil inay duqeysay marinkiiba. Xuduudo fara badan ayaa gala sida la sheegay Gaza iyo Falastiin, balse laakiin xuduudda ugu muhiimsan waxaa la sheegay inay tahay midda Rafah, taasoo hadda gawaadhidu ay qarka u saaran yihiin, lamana garanayo goorta la fasixi karo markaysay baabuurtaasi gargaarkii ugu horreeyay wada ee Israa'iiliyiinta ay hor joogaan. Dadaallo fara badan ayaa hadda waxa ay ku jiraan wadamo fara badan sidii marka ugu horreysa si bini aadanimo ah xabadda loo joojin lahaa, isla markaana gargaarka loo gaarsiin lahaa dadka Falastiiniinta. Laakiin saansaanteedu ma muuqato. Israa'iil duqeynteeda iska wadataa habeen iyo maalinba, iyada oo dadka reer Falastiin oo ku soo ururay goobihii waxbarashada iyo goobihii cibaadada xitaa aanay ku nabadgelaynin oo lagu duqeynayo sida warbaahinta laga arki karo habeen iyo maalinba. Walaalayaal, fadhiga golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee soo socda 2 toddobaad
إيش أيانه كوه هين دون هدي إلى هاي أكرر على النقطة كاسو مهمد وين أولى دتك رير فلسطين يقولي دمان دتك عربتا إنت الدولمان أردن مسلمين تيجوه الرئيان يدو أن أجنهي إن كلنكي قلها أمانك إقرام هذا مدوبي وقول دركو سو إدلاضي أمريكنكا في تأو الدولي أرنت بني آدن مدى غرغار كرير فلسطين مقال كان مقال كحيقة كور فردقي قلها أمانك إقرام هذا مدوبي قول درريستي بني آدن مدى غرغار كفلسطين هل كاس أيانو كسو قوينينا مقال كان لواكن سقال إيا سقاشانات مقال كان مقال كحيقة كور بلانتين وحاوي فردوسك.